hay'adda Amud Foundation ee fadhigeedu yahay Somaliland ayaa maanta deeq raashin gaarsiisay 500 oo qoys oo degan deegaanada hoos yimaada magaalada Buurhoole. Deegaanadan oo kale ah deegaanka Meegyagle, Sar Joogto iyo Togborwaaqo. Ugu horreen waxa halkaas ka hadlay Cabdi Wahaab oo ah mas'uulka ugu sarreeya hay'adda Amud Foundation. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa ta'aala. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa duqeytida iyo mas'uuliyiinta iyo qaasha halkan joogta. Muxuu ahaa aan maanta la joogno deegaamada hoos yimaada Buurhoole, waxaan anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Amud Foundation. Runtii sida caadada ahayd halkaan soo gaarsiinay raashin aan ugu talagalay in ku dhow 500 oo qoys oo maanta halkan aan ku wareejin doono odayaasha iyo mudakarkii halkan joogay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan nabad ku soo gaarnay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Abaar baa laga soo kabtay, alxamdulillah roob baa inoo da'ay. Waxaan islaahay waan shukriyeynaa Ilaahay, maaragtay Ilaahay baan shukriyeynaa. Waxaan leenahay alxamdulillah rabbil caalamiin, Ilaahay inuu inoo siyaadiyo. Anana gurmadkii horeba u soo socday ayaa xilliga nala soo gaaray ee abaaraha aanu kulay hawshooda ugu jirnay. Marka runtii waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu nimcadiisii aan goor walba gacanta Ilaahay baa lagu dhargaayay, gacantiisii oo ina soo gaadhay maanta ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala. Annana sidii aanu awalba ahaan jirnay ee gurmadkayagu joogtada u ahaan jiray ayaa ku nimid. Waxaana ku wareejinayaa odayaashii mudakarka ahaa iyo cuqaashii iyo raggii halkan joogay, waana diga guddoomaysa caaqil maaragtay. Sidoo kale odayaasha deegaanada laga qaybiyey raashinka ayaa u mahad celiyay hay'adda Amud Foundation. Aad baan u mahad celiyay hay'adda Amud Foundation, dadka maxsiinta ee dadkooda u naxaya dhowrka jeer raashinka loo keenay. Waan u mahad celiyay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka lagu saaro baahan ee ay u keenayaan raashinka iyo taakulada. Aad baan ugu mahad celiyay Amud Foundation. Raashinkaas waan waxay iska leh deegaanka reer Buurhoole, waan u qaybinayna halkan goobtana aan joognaana waa Sar Joogto. Insha Allah haddii Ilaahay doono badan oo kale aan tegi doono, raashinkaana waan u qaybinaynaa. Waana nagu wareejinaya anaga odayaashii deegaanka reer Buurhoole ahaa. Halkani waa Sar Joogto, Amud Foundation baan waxaanu nagu wareejisay anagoo ah odayaashii deegaanka gobolka Cayn, waqooyiga ka xigay tuulooyinka Meegaagle iyo Sar Joogto iyo tuulo Barwaaqo iyo wixii u dhadhow 500 oo qoys. Ilaah baa marka hore mahadle. Annala waxgaradkii deegaankaas aanu nahay waanu kala wareegnay raashinkii oo ka halkaa dambe yaala, dadkaana waa loo qaybinayaa. Waa mahadsantahay Amud Foundation. Halkani waa Sar Joogto iyo deegaanka Buurhoole ku hareereysan oo Amud Foundation ay keentay raashin 500 oo qoysa. Waa markii saddexaad ee Amud Foundation iyo Cabdi Wahaab uu soo gaarsiiyo. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay hortooda la soo baxay, dadkooda baahan u keenay. Annagoo uga mahad celinayna inay tahay goobtana goob ammaana oo sharaf leh oo ay si wanaagsan nooga gudoomeen deegaankaas Sar Joogto iyo Buurhoole hareerihiisa ee Meegaagle iyo Tuulo Barwaaqo. Waxaan aan leeyahay muxsiniinta soo dhibatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxa weeye magaalada waxa la yiraahdaa Sar Joogto waxaa naloo keenay raashin daqiiq iyo bariis iyo sali. Waxaa noo keenay hay'adda Amud Foundation oo wakiilku yahay Cabdi Wahaab. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Amud Foundation iyo wakiilka Cabdi Wahaab. Suulka Cabdi Wahaab ayaanu u mahad celinay. Haa. Iid Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Buurhoole ee xarunta gobolka Cayn.